Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport, taasoo ay maalgeliyey waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaana munaasabad loo qabtay daahfurka madaarka ka qaybgalay madaxweynaha Soomaaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka, safiiro, diblomaasiyiin, madaxda hay'adda duulista, maamulka gobolka saaxil ka degmada Berbera, xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada iyo deegaanka, iyo marti sharaf ballaaran oo lagu soo marti qaaday. Ugu horreyna waxaa munaasabadda furay maareeyaha hay'adda madaarada Soomaaliland Mudane Cumar Sayid Cabdillaahi. Mashruucan maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaray wuxuu ka kooban yahay dhabbada diyaaradaha oo gebi ahaanba la bedelay dhabbadeedii diyaaradaha hore. Waa la qaaday dhammaantiin marka laga reebo sabayska, taasoo ahayd 4 kilomitir iyo 100 mitir. Waxaa lagu sameeyey laylkii habeenkii diyaaraduhu ku soo degayeen, taasoo ka dhigaysa inuu madaarku shaqayn doono 24 saacadood. Waxaa lagu wareejiyey xayndaab siliga oo ku fadhiya 30 kilomitir oo isku wareega. Waxaa la qalabeeyey terminaalkan aynu fadhino oo mashiinadiisa iyo dhammaan adeega kale ee madaar caalamiga u baahayba lagu qalabeeyey. Waxaa la sameeyey warehouse-yo iyo hankarro la qaboojiyey oo loogu talagalay in lagu keydiyo alaabta transitka ee waddamada u socota. Waxaa la keenay markii koowaad baska ku shaqeeya naqaska ee rakaabka ka qaadi doona terminaalka, maadaama uu inaga fog yahay halkaa diyaaradaha la dhigaya. Waxaa la keenay qalab horumarineed oo kale oo loogu talagalay shaqaalaha iyo dhammaan adeegyada madaarka bixin doono. They all have international certification and they will competently run independently this international airport in accordance with the highest standards. The airport is equipped to cater for international operations, and as the general manager already announced, we are very happy to already receive Ethiopian Airlines here. واليوم تشهد الدولة حدثا عالميا بافتتاح معرض اكسبو 2020 بمشاركة 192 دولة، حيث تطلع الدولة إلى أن يساهم هذا الحدث العالمي في استكمال مرحلة التعافي من جائحة كوفيد 19، وأن يدعم الجهود الدولية التي تهدف إلى بث روح الأمل والتفاؤل بين الشعوب عبر توفير منبر التواصل العقول وتطوير حلول مبتكرة لأهم التحديات الدولية والاستعداد لصنع مستقبل أكثر إشراقا وازدهارا. مدن مدح وينين وحا شرفي أن مانتا إن هل كان مانتا أين مخاتك أنها دمانتين متكم من المشاريع دي هو وينا إيه أو أستيي حسبك كوية إيه مدح وينيسي كواد أحمد محمد محمود سيرانيوم ومانتا أتحدقي يبلغات كي أها إن ومدحوينها مانتا جوغا مدنة موسى بيها عبد وسيدة دموف اليوم إن المتاقنة هي مشروع إلى الأراد إيه ناشونال بروجكت ومانتا محارقة كتشرنا madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay garoonka maanta waa ogeyda wixii ka dhacay. Maanta waxaanu ka joognaa garoon caalami ah oo garoomada adduunka ugu weyna oo ay walaalada Imaaraadku inoo hawlgeliyeen. Inagana waxaa laynaga rabaa inaan u diyaar garowno sida ummadda caalamka oo dhan halkan soo mar lahayd geeska Afrika beledkeeda. mar hadduu gabeelka ugu weynaan yahay, mar hadday dekedda ugu weynaa tahay, waxaynu u baahannahay inaynu caalamka intaysan ka hadhne isagana aynu soo jiidano. Waxaan mahad gaara maanta u jeedinayaa ganacsatada waaweyn ee Soomaaliland oo ah nimankii dalka halkan soo gaarsiiyey ama cashuur ha bixiyeen ama sadaqa ha laga qaado ama warka ay kululaanto ha loogu yeedhee dad badan oo fikradda garoonkan inuu soo noqdo oo dekedda ay samaysato ka mid ah ayaa waxaa ka raacay eed badan iyo xagxagasho badan iyo waxaana geeyey uu koob ka yahay ilaahay caafimaadkiisa raajiyey Sacad Cali Shire. Waxaa kaloo maanta inala joogaa oo dhibaato badan ka gaadhay baashe caawin
ودمانت ولدنا سنتي لقول عالي يوحيك قاري هذه أكبر لكم عبر غينا هرقين يوحي تابرك ورب العبي يوحيك قاري قارك هنا وشا غيسان ما انت المئيه دي والاركية ودوم بين مدحوينها يوفتقي سايا كورمير انتين دين كو تجاها ما شدالك بربرا ودوك لانا وحاو كولا لقا تمامل كو قوبل كالساحلية كدب مدى بربرا انتاسي كد مدحوينها يوفتقي سايا ديارد خاصة كراعي مدارك عالمي جاي بربرا عبد الرساو عمر معاذ اوليو تلفشن كسي بيه بربرا